horta ugu horeyn waxaan doonayay bulshada Soomaaliland meel kastoo joogto gudiyadii been la wadaagno, maadaama ururadii maanta la furay fursadan iyo jaaniskan oo kalena uu imanayo 10 sano ka bacdi, dhallinyaro ahaan waayaragnimadii xisbiyadii aan ka midka ahaan iyo muddadii siyaasadda aan ku jirnay khibraddii aan bartay, waxaan ku go'aan qaatay inaynu ku hoggaamino dhallinyaradii oo dhallinyaradii aqoon-yahanka ahayd siyaasaddii galaan ka qayb qaataan. waxaa soo baxday dhallinyaradii inay gidaarka futada wada geliyeen, ay baqanayaan qof walibana uu doonayo inay u hagaagaan, inuu caafimaad fiican helo, waddo wanaagsan helo, biyo nadiifa helo, waxbarasho fiican ubadkiisu helo, siyaasaddii lagu maamulayo dalka la uusi aqoonsi la helona ay maxay hetoolay ka baqdeen inay fadhi kudir noqotay maqaaxiyaha kaga sheekeeyaanba dhallinyaradii door bideen mushahar uu qaato ama hay-ad yar u shaqeeyo ama shirkadaha waaweyn dalka u shaqo tago, dibeeto maskaxdiisii iyo aqoontiisii iyo caqligiisiiba halkaasi maxay toolay in ku baaba'aan. Tal ajigeed baa waxaan go'aansaday, maadaama siyaasadda aan ku jiray maanta aan wax badan bartay, waayaragnimo aan u leeyahay, khibrad fara badan oo nidaamka xisbiyada loo dhiso aan bartay, inaan maxay ahay toolay anigu nuuradiin ahaan ciddii doonta ha manaafacatay inaan ku dhiiran karno aniga iyo tiim dhallinyaro ilaa 20-iyo ahay inaanu maxay ahay toolay hawshaasi ururada ee iminka la furay ka qayb qaadanno. Saasoo ay tahay dalka waxaa hogaaminaya dad waaweyn oo aada u da'a oo isbabedelaya oo wajiyo cusuba, wax qorshayaalna aanay jirin, biyo nadiifay keeni kari waayeen, dadkiibay midayn kari waayeen, isku hayn kari waayeen, qabyaaladiibay baabiin kari waayeen, faqrigii iyo abaaribay la dagaalami kari waayeen, caafimaad, waxbarasho, wadooyin, kaabayaal dhaqaale intaba way dhisi kari waayeen. Wixii ugu weyn Soomaaliland u taagnayd oo aqoonsi caalami ahayd 30 sano siyaasiyiintiina hogaamiya way keeni kari waayeen, siyaasad cad iyo mabaadi cadna way ka yeeli kari waayeen. arrimahaasi dartood waxaan jiray ragga waaweyni kolley ka kicimaayaan meeshii riixa oo u bareera, taasaa nagu kaliftay. waxaan ku dhawaaqnay oon ummadan la wadaagnay urur la yidhaahdo Hudhud magaciisa, astaantiisuna ay tahay sumadda shimbirka Hudhud. Nasiib darro mulkiilaha hotel Guuleed Cali Cumar Guuleed ayaa yidhi 2002 baan anigoo urur ahaan u isticmaalaya aan ku dhawaaqay, waanu u tagnay oon la fadhiisnay, xuquuqdiisa waan ku siin, magaca aanu maanta isticmaalno adigana xuquuqdii aan ku siino ka waran. wuxuu noo sheegay, wuu yidhi hawl baa ii socotay 11 cisho ka bacdi baan go'aan siinaya. marka waxaan isla ku nidhi waryo 11 cisho kuma sugi karamayna, mar haddaad magacana adigu aad yeelatay waanu kaaga guurayna. marka waanu ka fikirnay magac ururkaasi dhallinyaro loo bixiyo dhaqanka qofka Soomaaliga ka turjumaya, dadka Soomaaliland oo iyo Soomaaliya oo dhammi ay wada garanayso, la qabanayo aan cusbayn qurux badan isirkiina ku abtirsada. waxaa soo baxday magaca la yidhaahdo Galool, inaanu saaxiib nahay oo Cabdiqaadir Musaacige, Cabdiqaadir Musaatir la yidhaah baa bixiyey. marka Galool ayaanu isla garanay, Galool waa geedka Galoolka ah, qofka Soomaaliga ee geedka Galoolka waa la miseeyaa, faa'iido badan buu leeyahay sabahan u qaadanay. geedka Galool ah waa halkii shirka lagu gelayey, waa halkii girta lagu goynayey, waa geedkii la hoos harsanayay wada tashiga lagu sameynayey. mar dow ahaan baa loo isticmaalaa, asal baa laga diirtaa, xididadiisu waa dawa loo isticmaalaa, asalkiisa biyaha lagu ritaa waa la cabaa, maydhax baa laga diirtaa, xarig baa laga sooxaa, gudin baa laga goostaa daabkeed, bur baa laga goostaa, hangool reerka lagu oodo ayaa laga goostaa. waa geed jiritaankiisii asalkiisu nasab yahay oo in badan jiri karo cimri dheer. xoolaha xerooyinka loogu oodaa, reeraha ku oota, aqal Soomaaligii udbudhexaad buu u yahay. marka si weyn baan u sharaxi doonaa manaafacaad fara badan oo isku hayntii taladii arrimihii bulshada iyo agabkii cuntada lagu cuno, in wax laga qoro, waxba laga samaysanayo buu ka koobay manaafacaad fara badan leh, ayaanu isla qaadanay inaanu qaadano saakaanu shaacinay, kaasu noqdo waa Galool. waxaa maxay tolay saakaanu u tagnay xafiiska ururada diiwaangelinta iyo asxaabta qaranka, runtii guddidaasi si fiican oo sharaf leh bay noo soo dhaweeyeen. guddidu waxay noo sheegeen inay aad ugu farxeen annagoo 4 xubnooda baanu u tagno kamida ururka Galool. waxay yidhaahdeen ilaa 12 urur baa noo yimid, waa markii koowaad ay noo timaado dhallinyaro idinka oo kale ah oo wada socda. aad baan ugu farxnay, xitaa waxaan sirma rag baa u dambeeyey bay nagu yidhahdeen. Siciid Gudoomiye wax nagu yidhi, waxaan sirma ma rag cirala baa ka dambeeya. ninka dhallinyarada ee mukhtaari guddida ku jira wuxuu nagu yidhi aad baan u farxay markaan arkay da'daydii oo urur furanaysa, waayo waxaanu diiwaangelinaynay rag waaweyn bay ahaayeen, si gaaran idiin soo dhaweynaya. marka runtii aad bay nagu soo dhaweeyeen, hal shuruud bay nagu xireen.
waxay yidhaahdeen marka aad xafladdii shaacinta qabsataan guddoomiyihii kumeelgaarkaana aad samaysaan ayaanu idin siinaynaa foomkii iyo habraaci. Marka waxaanu ku nidhi aad baad u mahadsantii, wixii ugu yaraa ayaad noo dirteen, markaa iminka taasaanu abaabulkeedii iyo hawsheedii gelaynaa, wiigan inagu soo socda. Marka waxay yidhaahdeen tobankan cishee ugu horreeya iminka waa inaad hawshaa soo qabataan. Sidaas baanu maxay tolay kaga nimid. Waxaa kaloon doonayay bulshadeen uga faa'iidaysto halka aan fariin u diro idina aad ila fidisaan. Ururkan waa urur dhalinyaro, laba caqabadood ayaa hadda nagu wajahan. Mid waa mid qabiil, qabiilku waa halkayna dhigay qof walibana oday reerkooda ah oo weyn oo gaboobay oo isagu inuu dadka kala qaybiyo ay ugu badinayso ayay dhalinyaradii xooggii dadku ku daba feeriyaan inaynu taala dagaalno dhalinyaradu meel uga soo horjeesto. Midna waa talabaadee waxa weeyaan dhaqaalaha oo runtii maxay tolay caqabad aad u weyna. 17,000 oo dollar baa ku xidhan dhulkii la diiwaangeliyo. Taana waxaanu samayn doonaa barnaamijyo qaaraan raadis. Dadkana waxaan leenahay wixii naga caawin karaya $1 qofkana siinaya. Maanta marti baan uga nahay ee dhalinyaradaas inay siyaasadda dalka ka qayb qaato ku dhiirigeliya, iyana waa fursad kale oo aan maxay tolay halkan uga faa'iidaysanayo. Arrinta ugu weynaan wadnaa waxa weeye waxaanu ka duwanahay structureka xisbiyadu qaabkan uu dhisay oo dhan. Waxaan waaye arag u nahay xisbiyada marka la dhiso markaba qof baa yeesha, qofkaasina qabiil buu dabada geliyaa, dhaqaalihii xus buu kusocdaa isaguu ka yimaadaa, reerkooduna wuu soo ururiyaa. Taasaanu doonaynaa markaa in meesha maxay tolay ee ka baxdo, waxaanu doonaynaa dad ugu yaraan 100 qof iyo in ka badan oo dhalinyari inay wada yeeshaan. Haddaanu maanta helno 150 qof oo qof waliba wuxuu karaankii uu ku deeqi karo $100 baa yar oo ku deeqo 17,000 diiwaangelinta uun gaari karnaa. Weliba niyaddaydu aad bay u weyn tahay, hamigaygu wuu sarreeyaa. Dhalinyaradana waxaan leeyahay war hays dhiganina ragga maanta dalka hogaamiye ugu sarreeya la tuumaya waa Muuse Biixi ina kahayn. Iyagoo innaga ina laaleeg ayay dowladdii Maxamed Sahle Barre ka hor yimaadeen. Dowladdii Soomaaliyeed dowlad la colaa oo ti Itoobiya ayay u tallaabeen oo iyagoo athaada qofqofa ay tegeen halgan kaga soo bilaabeen. Kaasi weli inagu haystaan inagu hogaamiye. Anugu waxaan soo jeedin lahaa aynu maanta iyaga ka xorayno. Aabow mahadsantii. Waxaa jira hadda doorashadii ururada ayaa dooni sanaad ka qayb gashaan, laakiin khilaaf baa taagan oo xisbiyadii mucaaradka ahaa labada xisbi mucaarad waxa ay ku adkaysanayaan in doorashada ururadu aanay ka soo horreyn karin doorashada madaxtooyada. Iyadoo khilaaf sidaasi taagan yahay, rajaynta leg baad ka qabtaan inay hirgelayso? Wallaahi waa arrintaa in badan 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 baanu ka hadalnay. Anigu waxaan ahay qofka ugu badan ee in ururada la furo ka hadlay. Waxaan aaminsanahay saddexda xisbi ee maanta jira inaanay dan u ahayn dalkan hogaamintiisa. Waa saddex xisbi oo qofof yeesheen, iyaga laftooda u baahan in dalkii dalka looga gurmiyo. Kaasi waa qodob. Siday u doonayaan in doorashadii madaxtooyada soo horreysa oo la qabto xisbiyada mucaaradku ayaanu haddaanu ururadiinahay, annaguna aanu u doonaynaa intii ururadu ay soo horreyso. Dhanka shuruucdii xeerkay noqotay xeer number 14 qodobkiisa shanaad farqadiisa lixaad waxay si cad u odhanaysaa mudaxileedka xisbiyada 6 bilood ka hor ayaa la diiwaangelinayaa ururada. Qofka halkaa uu meel ka mar keenaya waxbana yaanu dagaal iyo dhibaato dibadda gelin meel kalena oran. Dood sharci baa ka furan, diyaar baan u nahay, maxkamadii dastuuriga ahaydna way joogtaa oo tafsiiraysa bal halkaa kaalaya. Mudaxileedka xisbiyadu wuxuu ku eeg yahay 26 December, 6 bilood ka horna waa 26 June, 26 June waa soo dhaafay. Sidaa daraaddeed already shaqaaba socota, guddidiina way iclaamisay, shalay toolana dee waxaaba qaatay baa foomamkii ururad 9 ka mid ah. Maantana qaar baa qaadanayay oon anigu iga horreeyey markaan xafiiska ururada diiwaangelinta ka yimid. Already waxaaba bilaabmo lagu jiraaba proseskii urur furista ee su-aasha waaba lasoo dhaafaybaa ma sii soconaysaanba laysku hayaa. Waxaa walaac laga qabaayuun go-aanka ka soo bixi doonaa ergadaasi iyo dhexdhexaadinta iyo madaxweynaha. Madaxweynaha mid balna dalka adigaa maamula, shuruucdiisana adigaa maamula. Sidii aad u sheegtay inay ururadu furan yihiin dalka ku maamulo go-aanka ay ku adkayso ma sugalayna. Odayaasha iyo guddida dhexdhexaadintana waxaan u leenahay aad baad ugu mahadsan tihiin, raggii dalkan dhisay baa tihiin, inaad ka ergootaan waanu idinku taageersannahay, waxaad soo saartaan baan idinku garab taagannahay. Odayaashayadii guurtidayadii dhaqankayagii baa tihiin oo Soomaalilandna intii ku badbaaday baa tihiin. Wax ummadda u dana soo saara, wax shuruucda dalka iyo jiritaanka iyo qawaaniinta Soomaalilan ay ku sii xoogaysanayso ayaa maanta laydinka fadhiyaa. Aad iyo aad baanu taa idinku han weynahay inaad soo saarto ee wax ka hor imanaya, annaga sharciyaduna idinka aqbali mayso.
أنا نيد كأقبل منه إيه أنت هسون دافن أيوه ما دام هوش صعته دي كنت يقال منه في الفرين منه ويا هاي نوردينه وهذا واحد شيء تي إن الجاري حلقي رجع حرين له هذا الكلام الصبيحي إن كاهين وضد موادينه هذا حلال كهية هذا الكلام اللي ده هو حلال جاري حلقي يعني كحرين له هذا قلت هذا ما ها شخصيات المهم منه مو سلام بحوينه هني إن كاهين هو وسير كهني مروة ضياشيني مروة نوى إنه والد ساسي تايوان كحرين له مركب كله يحوي يعني ثقوا وين جبوس كمدي هاي عرة كمدي هاي موسى كمدي هاي إنا كان كمدي هاي عبد الله درور كمدي هاي عبد السلام ياسين كمدي هاي ثقوا وين صدق كسر نسوه كراسي دكوف اللي يدل كوتلني ودور كين الله يراي أينو كحرة سنة كراسي دك كعنا ما نلاي ها وعي لكن هذا معارضكو تاجرال بدن بيكون ليه سومالي لان دورش دي لابقون تطبيق طبعا حزبيجي عاد كتل سنة وداني بقول كي بقى فرتن بوكي هلا شعبك هذا نوع حبلة المامي يا تاجرية شيء سنين تكسب بدت وصل أي حزبيجي وداني قبل وحين كوا كي سنة يان دورشنا حتويد حلي قد إن كل عضو هدي كل عويدنا أي بنابحية بقول يان ودوانا أي دعيم بمركز سوسو بحيو المركز أدوه أركت هذا أكتو مهير جلي سامي كله تاعي مدام تاجر البدن هيستان معارضكم وسؤال أدو في عنه هرت حزبيجي وداني وحزبيجي يجي وبلاتفورم كان كسو بحي ويرنمده وهلكن كسو قاتي وحسبك ما أنت خبرة دي عن كسو برتاي عن هلكن كنت هاجنا هاي الدنيا دلك هنا كمامله إنه محيط طري إن ثلاثة دلك أو مجرنس هاي قبته أو مامله وحسبي أنا سلي حتى هدي ورضا لفرو يعني هو صبح كريت هاجري دي سياسة عضو شكت بان أنا جنوا أمسين هيو عدود يسولي لكن سو حوق لقوم يالمرنية مثل أنا وشرعيات وتفصيل شرعي ثانو حنلاقي هاي مظاهرات نحبه توتشين مايو وإحنا هيرجلين مايو شرعية دوم با لغوك على بحية مركاين وحيم بدمدو كتره تفصيل شرعي باللغة باهانو خورنا وانو شيء إما كنا وان ليه محكمة السرور بالتجيه تها تفصيل شرعي أيها كفرن لكن ثانو إحنا أمسني إنه ورد فرين هذا ودي لكن المحل ده إرجعت نحنا حادين سو هذا وحي شيء جيان حكومة دبي هذا شو برا سابك وإيش شيء إني إرجعوا حولها سكب بحنا جورت لنا يودايان بحاجة شراء والرضا إن حكومة دين كده بدين كره حسوا تحصل إذا كوي ذني تهون عصبة والله تهم كنوع عصبة شراء هرت أنا جي إمام موضوع والله جي أبايو حكومة دو وحلا جي أبا إن عندنا باكب قرصة عندك تهور شيء تو أود بي لذي لكن سي حتى يفرق لسه سيستم كاية شرعية ده الكوية لا يضم بهرت إن عيب كتحي تهم كنوع صواب حي مركي ومدحونون لكل مي عبد الرساق عتاشة وابرية خرصية عبد الله دلورة برواق وقبوصة هي اللي سيد صدح ذم مدنينية إن وأنا واحد دادكو إيشودو أي كجو أنقى ذا كران مركا حدوك واحد بذا كوضو أنا قلت لي راحنا قم بذا أنا كموضو لكن أنا قمت واحد قلت هاجني أودني يرى وحابة مقونسة إن أنا محيط والله يسوس عرنا أو أريد أنا كأقيب قادنو